سلام يا مر لبادي مر صدحات بسلام تسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ساك هلك وحن دق حديقنا وان مر كيكو بعد هينا مر مرر هراء بكلنا عن دق حديقنا وحن دق حديقنا كوردينتا دير كي سكول كا أيان له أو مر كي سكول كو محيه تيو بحدي سيان ورقنا هنا سعونا يسوع بحدي سي كرادي aanu teer gareynay inaan ardaydii dhulkii ku filayn ayaa waxaan teer gareynay anaga iyo gudidayada iyo maxay tahay wasaaradda waxbarashada iyo macallimiintayada inaan teer gareyno bal inaan dhul helo aanu iyo dawladda hoose inaan dhul helo ku filan iskuulka dabadeedna waxaan maxay tahay aanu maxay tahay helay fikir ah in loo iibiyo dhul uu shacab leeyahay دولت هوسنا وحي كران كذا نوغو درتو وحي سكول كسوق قال يا وحي أنا هدبا ملكة كنا بانو أنا سوق جيني دول كانوا سدد بلاد سدد بلاد وحنو كيب سنة لعقدن شن كن يلح بقول أو دولار أيا نكيب سنة سيدا سان ما أنت دول كي عين كاسا يا ما أنت ده حد جاي ناس أو سيس سينا هدي الله ودرنا لقبته مركان أنت وربحين تكجسوا جدبو waxaan yar dib ugu laabanayaa geedi socodka iskuulka oo marba maalinta sanadba sanadka ka dambaysa ay baaxadisu sii kordhayso maxay ahayd toy geedi socodkan iyo wax wada qabsigana aanu ka dhaxalay aanu jecleyn maanta inuu nala joogo bara saabkii gobolka saraar maxamed cismaan xaaji axmed ilaahay khayr siiyo waa gudoomiye ku dayasho mudan annagoo awalba de wax qabsanaynay haddana wax badan oo aanu ka biqi jirnay ayuu nagu dhiiri geliyay inaanay ahayn maxay tahay in laga boqay ay tahay in lagu dagalo fikirkii uu nasiyay baanuuna ku shaqaynaynaa isagana halka uu joogay meel kasta jooga waxaan leenahay ilaahay khayr iyo xasanada ku siiyo cimrigana allah kuu dheereeyo waxaan halkan iyagana uga mahadcelinayaa dawladda hoose oo si mugle iyo miisaan leh mar kastaba noola garab taagan maxay tahay kordhinta iskuulkan iyo habeynta iskuulka iyo maxay ahaytay dhulkii hore ee markii hore iskuulka laga aasaasayna na siisay markii dambena iska wuxuu qabsaday digdeyrka aanu hore ku samaysanay maxay ahaytay nagala qayb qaadatay iyo dhammaan bulshada reer caynaba waxaan halkan baaq uga dirayaa anoo ka faa'iidaysanaya maxay ahaytay saxaafadda maanta ama miidiyaha waxaan baaq u dirayaa wasaaradda waxbarashada heer qaran inay nagala qayb qaataan isku dayga dee aanu ku tala jirno inaanu deyrka iskuulka ku ballaadhino oo aanan dee tamar aanu u hayna aanay jirin aanu niyad iyo qalbi furan aanu maxay haytay aanu teer garanayna inaanu ku qabsanno iyagana baaq baan u dirayaa waxaan kaloo baaq u diray garacis kasta oo danaynaysa hay-adaha maxay haytay la shaqeeya gobolka iyo annagaba maxay ahaytay bulshada reer caynaba qurba joog iyo qolqol joogba iyagana baaq baan u diraya inay qof kastaaba wasaaradda qatal jaariya inay ku darsadaan wixii karaankooda qof kastaaba wuxuu awoodo oo ay nagala qayb qaataan intaasaan ku soo koobayaa iyadoo madaxdii gobolka iyo ay iga dambeeyaan iyo wasaaraddii waxbarashada iyo dowladdii hooseba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.